annagoo bay-adeenni baaba'day oo maxaanku yidhaahdaa dhirteenni isaan noqotay, annagoo maxaanku yidhaahdaa wixii laga soo saaray iyo wixii baabi'intaas dadkii ka heleen qaarkeed loo isticmaalay dadka in lagu sii laayo, lagu dulleeyo, diinta lagu maxaanku yidhaahdaa dhibo, dadka iyo noloshiisa lagu dhibo, haddana waxa waaye waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Laakiin maanta waan soo garanay, waan soo ambaabirnay, waan soo taagannahay inaan dib u beernaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya kaga nool yihiin, jamhuuriyadda dhexdeeda, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, nin waliba geed ha beero ayada oo muhiimadda uu leeyahay. Faamiliga shanta qofood ah haddii ay shan geed beeraan oo tuulada maxaanku yidhaahdaa ay kunka qof ku nooshahay ay kun geed beerto, oo degmada maxaanku yidhaahdaa ay muxuu ahay kontonka lixdan kun oo qof ku nooshahay intaasoo geed ay beeraan, qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu jamhuuriyadda kaga nool yahay, waxaan faraynaa in uu geed beero meel kastaa ku yaal.